waa istuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliland waa goobta la idinka soo baahiyo maweelada kala duwan barnaamijyada dhinacyada kala duwan isku jira hadii ay tahay xagga waxbarashada hadii ay tahay xagga caafimaadka hadii ay tahay wararka aanu idin soo tabinno iyo hadii ay tahay dhinaca suugaanta iyo waxyaabaha kale ee markaasi hawada aad kala socotaan sida musalsalada iyo dhammaanba ciyaarihii kala duwanaa ee aan idin soo duwi jirnay iyo kuwa haatan aad la socotaanba farsamayaqaanka istuudiyaha fadhiya ee had iyo jeerba idiin soo baahiya arrimahaasi waxa magiciisa haddii aan idiin soo gudbiyo la yidhaahdaa Sideeq Ismaaciil muuqaal ahaan waxaa laga yaabaa in aydan hore u arag hase ahaatee xuska sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay waqtigii hawada uu galay telefishinka qaranka Soomaaliland awgeed ayaa aanu jecelnahay in aanu iskiin barno dhammaanba howlwadeennada telefishinka qaranka Soomaaliland daawadayaal malaha kaftanka habeenkan caawa ah wariyanimo in aanu ku darsanaa waa laga maarmaane marka aanu ka nimaadno Sidiiq oo dhalinyarada iyagu khayriyadu oo kale taagan ama masraxa soo taagan ka mid ah bal ragga ruug cadaaga ah ee ku gaamuray ama daaha dabadiisa ku jiray oo hag dhinaca kale haddii aan u idhaahdo kamarada dabadeeda ragga iyagu kala haga ee waxhaga ee isku soo haga ee isku dubarida ee muuqaalada ururiya ee soo duuba ee farsamayaqaaniinta waxyaabaha aanu baahino oo tusaale ahaan haddii anigoo kale aan soo qaado wararka aan baahinayo barnaamijyada ama wariyayaasha ay la midkii ay soo gudbiyaan farsamayaqaaniinta iyagu ku xarragooda ee muuqaaladaasi idiin soo baahiya waxaa ka mid ah Axmed Jaamac oo muuqaalkiisa aad aragtaan isaguse waxaan idhahdaa dhalintii oo anigii horow sheegay waayeelka cuslaaday waayeelka shaqabsadana waa la odhan jiray walow weli daadii dhexe uu yahay Axmed Jaamac ayaan jecelahaysna bal muuqaalkiisa iyo wejigiisa in faranbado ma laga yaabaa in aad maqashaan farsamayaqaan ama barnaamijkaasi waxaa duubay Axmed Jaamac ama barnaamijkaasi waxaa sidaasi soo yeelay Axmed Jaamac farsamayaqaan Axmed Jaamac kamaradiisii weynayd oo uu hagayo daawasha wanaagsan waayahay aan markana idhaahdo ruuxba ruux buu ka subxaana la istaaye kii noogu daada weynaed buu markan soo galay xagga kamaradaha marka la eego waa Xasan Shukri oo isaguna muddo dheer dheer malaha ragga bidiisi soo macalin buu habaan u malinayaa erradii uun baan ka soo bixin baanay ku soo degdegin hase ahaatee waa ragga noogu daada weyn marka xagga kamaradaha la eego iyo xagga khibraddaba Xasan Shukri oo Cali in fara badan ayaad isaga laftigiisa aad hawada ka maqasheen muuqaal ahaan in idin ka midi waa laga yaabaa inay aragto hase ahaatee qaar fara badan oo shaashada habeenka hor fadhiista inaanay muuqaal ahaan daawanin ayaa laga yaabaa habeenkan caawa ah bal aan idiin soo gudbinno xuska munaasibadda sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay waqtigii uu telefishinka qaranka Soomaaliland uu hawada galay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha mudan ee hawada nagala xidhiidhayow Xasan Shukri kamaradiisii farsamadiisii duubistiisii dhegaysigiisii waa inta ku xoogsata xag isha iyo xagga gacmahaba waa hagaag quba wixii hore aan idhaahdo marka kamarad daayar wiil daayar waladan ula sugana weliba waxa weeyaan qamara sanaaciga aan idhaahdo Mustafa Maxamed Nuur dheeraya weliba isaga waxaan jecelahay kamaramaanada kale ama farsamayaqaaniinta kale iyaga maan weydiin wax su'aalaha Mustafa waxa aan leeyahay bata sanad guuradan koowaad ee telefishinka maxaa dadweynaha leedahay waxaan dadweynaha leeyahay maxamed ow hambalyo baan leeyahay sanad cusub hore malaha loo yidhi dadkii maadigaa ka hadhay runtii maadigaa ka baqay maxay ow rerashaa la yidhi doobo maxay baa la yidhi Mustafa ow adigu waa taaganta goor maad guri inoo dhisasaa maxamed xuseen waad mahadsantay saaxiib kolley waxaan u malaynayaa adiga saaxiibadayda kale intii wasaaradda warfaafinta aynu ashaab lahayn dhammaan guryahoodii waa ka soo wada shaqeeyey marka waxaan u malaynayaa in idinka idinku hadhay in aad igala shaqeyn doontaan gurigeyga Mustafa waxaan la leeyahay Mustafa had iyo jeer waxa uu qaadaa heesta bal may guri noo dhisaanay ka warran waxa ay su'aasha jawaabteedu waa tii imka aan bixiyey Xuseen Cabdilaahi Deeqso waa hagaag Mustafa waxaan ku leeyahay in aniga laftigu erey kaliya umaan koran lahayo iyaanad gaadhin habaar iyo duco miduu kala dooro okay maxamedow waxaan u malaynayaa shaqadaynu isugu nimid laakiin kolley waynu kala daayarayn adigu waxaad moodaa in imikun laydha guurku aysaa ay marmarayso markaa imikan ku jiraa waqtigaygii doorashada
waayahay dabaylaha fariimaha idiin soo dirnay baanu idin leenahay daawadayaal dhammaantiinba. Mustafa maxamed nuur buu ahaa dhalinta da'da yar, hase ahaatee xagga khibradda iyagu aan yaryaraysiga lahayn inta badan soo shaqaynaya. Caqli hadi isaguna waxa uu ka mid yahay dhalinta halkan ka shaqaysa. Dhalin ma odhan karo, waa daaweynta halkan ka shaqaysa ee aan muuqaalkooda la arag. Waa ragga sawirada iyo filim qaadidda, xaggan aadka looga jecel yahay, inta badanna ku mashquula sawirka wanaagsan sidii uu heli lahaa. Heer ee dhinaca filim qaadidda iyo sawirada qaabilsan ee telefishinka qaranka, shirarka jaraa'id marka la isugu yimaado, waa ragga ka tuuliya kamaradda ee dusha ka duuqa. kaliyata ka shaqaysa halkaas iyo dhinaca farsamada iyo filmuqaadista ayadin badan maqli jirteen, laakiin Fatix Axmed Jimcaale waa hablaha da'da yar Fatixeel Kacas waxa ay ku magac dheertahay run ahaantii hablahan aad ku dacaydiina xagga telefishinka qaranka oo aan u bixinay run ahaantii Fatixeel Kacas. Isamar ahaantaasi Fatixiya waxay noo qaabilsan tahay dhinaca waraaqaha, kombyuutarka, xoghaynta, maamulka qaybo kala duwan oon looga maarmi karayn run ahaantii, iyadoo xagga haweenku lafahantoodu aanay ka maqnayn shaqada telefishinka qaranka marka laga yimaado dhinacaasi iyo xoghaynta ay tahay. Madaxaan ugu horeynba maanta waydiin lahaa Fatixiya sanad guurada koowaad ee telefishinka qaranka iyo lafahantooda sida ay u aragto maadaama ay tahay xoghaynta guud ee telefishinka qaranka uu leeyahay. hambalyadii sanad guurada telefishinka anigu waxaan ku sugnaa muddo aad u badan. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacabka reer Soomaaliland, iyada ay noo tahay guul weyn oo aynu gaarnay inaan yeelano telefishin ee shaashada aynu kusoo dhigi karno waxaynu u baahanahay. Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha telefishinka, gaar ahaan adiga oo maha ah oon aad isku xiisan u ogtahay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa iid wanaagsan hawsha halkaan kasii wada halkaan aynu ahaa. run ahaantii dawdayaal Fatixiya Axmed Jimcaale oo ka mid ah haweenkaasi iyaga lafahaantooda dhinaca maamulka noo qaabilsan xagga telefishinka, waxaan idiin soo gudbin doonaa dhinaca kale iyo shaqaalaha telefishinka qaranka iyaga lafahaantooda. Mahadsan Fatixiya. dawdayaal Baruud Cabdilaahi Cilmi waa farsama yaqaanada telefishinka qaranka, isla mar ahaantaasi isaga oo sita qalabkii uu ku shaqaynayay maanta oo idil, isagoo hadda shaqo ka saaray waxay kuna socda xagga telefishinka. Axmed Xaaji Cabdi waxa uu ka mid yahay shaqaalaha istuudiyaha telefishinka qaranka, gaar ahaana qaybaha IT specialistka ee dhinaca kombyuutarada ku shaqeeya ee lagaga shaqeeyo istuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliland. Halka Mustafa Ilka Casana uu yahay qaybaha warqabadka ee telefishinka qaranka oo had iyo jeer la xidhiidha goobo kala duwan oo gudaha iyo dibaddaba. Muuqaalkooda daawadayaal aydan arag, Axmed Tacariid waxa uu ka mid yahay soo saarayaasha telefishinka qaranka. barnaamijka dhacdooyinka la yaab kale ee aad ka aad ula fajacdaan waa soo saaraha had iyo jeer idiin soo gudbiyaa.